madaxdhaqameedyada gobolka Banaadir ayaa baaq ka soo saaray xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho, taasi oo u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo taliyihii hore ee xilka laga qaaday ee qaybta booliiska gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah odayaashan ayaa sheegay in ay wadeen dadaallo ku aadan inaysan Muqdisho ka dhicin dagaalo dhibaato u keeni kara shacabka halkaasi ku sugan, gaar ahaan xaafadda Shiirkole. Waxa ayna sheegeen in ciddii siyaasad isku haysata ay siyaasadeeda wadato. Odayaashan ayaa sidoo kale tilmaamay in ay la kulmeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ay kala hadleen xaaladda ka taagan degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Shiirkole. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Maxamed Xuseen Rooble ayaan la kulannay xalay kulan dheer la qaadanay annagoo odayaal habargidir ah, iyadoo wasiiro iyo dad badan oo maaragtay ay meeshaas joogeen. Waxaan weydiinay dowladda waxa uga aadan nabadayn meeshaas iyo wanaaga uga aadan inay ka qayb qaadato. Aan shacabkaas Muqdisho degan, gaar ahaan degmada Hodan aagga Shiirkole, waxaana dhibahayo waxa idin dhibahayaan dhibahayo. Waan ka xunnahay, mana rabno meeshaas in colaadu ka dhacdo, in maaragtay dadka marasta iyo shacabka iyo danyarta iyo dadka masaakiinta inay maaragtay dhibtoodaan oo dushooda lagu dagaalamo waxaan aqbali karnana ma aha, raallina kama nihin. Xilli colaad maaragtay ay la abaabulo ama colaad la huriyo ama maaragtay sharta loo kaalmeeyo oo sharta la dhiirigeliyo, xilligeed maanta lama joogo. Bulshada degan degmada Hodan iyo guud ahaan Muqdisho, gaar ahaan Hodan, nabad baan ugu baaqaynaa. Kastoo nabad lagu gaari karo inay u istaagto, meeshana waxay ka saartay in wax dagaal la dhaho iyo gacan ka hadal aan marna lagu xalin arrintaas. Degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Shiirkole, ayaa maalmahan dambe waxaa ku sii qulqulayay maleeshiyaad daacad u ah Saadiq John oo maalmo ka hor xilkii iyo darajadii uu ka qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho.